maxaa ka jira wararka sheegaya in Soomaaliya ay ku xidhay shardi ah in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yimaado magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi si loo soo furto maxaabiista ku xaniban magaalada Laascaano oo ay haysato huwantu kana tirsan ciidanka militariga ee Soomaaliland إن wada hadal la furo xulufada bariga Sool ee labada degmo waqtigan haadirka ah gacanta ku haya madanaynaysa xukuumadda madaxweyne Biixi tan iyo markii ciidamada Soomaaliland ay lumiyeen fariisimadii duuleedka Laascaano ayaa waxa si weyn la isula dhexmaray in Soomaaliland ay qaadatay konfederaal iyo aragtida midnimada Soomaaliya hase yeeshee doonayso magaalada Laascaano inay ka taliso warbixinteenan ayaynu ku soo koobayna xogaha kan oo ay warbaahinta xogogaal dabagal ku sameysay warbaahinta huwanta ayaa si weyn waxa ay u faafinaysaa warar waxba kama jiraan kuwaasi oo ay ku majara habaabinayso shacabka Soomaaliland waxana koobka in madaxweynaha Soomaaliland uu ka qayb geli doono shirka wada tashiga maamul goboleedyada ee Soomaaliya kaasi oo ka furmaya magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi iyadoo halkaasii lagu kala wareejin doono maxaabiista Soomaaliland haysato iyo kuwa ay jabhada magaalada Laascaano gacanta ku hayso مستر فردية أي شركة سيكاقب جلي طونا سيدا أي أدقايان وركو دا ملاوال كا حسي يشي ورباهين تحقوغال أو دبقال إيا باريس كو سميسي أي أغاتي إن أو يهي وحبا كمتشرين سومالي لانا آن أي دانينين إن أي وضحادل هو أنت مقالة اللاس عانو ديو جبهدن ميال كا أدق لقا شوه إيادا أو حكومة دون أي أرين تاسي عدايسي محابيس تعيدن كميلاتيريغا أي كهيان ويغان الدقود لغا هيانا أي سومالي لان دوني سو إن كو صفرة تعودود ميلاتيري taasi oo waqtigan haadirka ay si weyn u diyaarinaysay muddooyinkii ugu dambeeyay ba waqtigeedina uu taagan yahay madaxweyne Biixi ayaa isagu shardiyay wata hase yeeshee aan isaga shuruudo lagu xiri karin maadaama uu mindida daabkeeda hayo metelayna shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu qiyaaso inay 6 milyan madax la sii gelayaan kuwaasi oo kalsooni ku doortay sanadii 2017 kiina u imaamaday inuu hoggaamiyo iyada oo aanay ka ogolaanayn mowqifkooda waxaan ahayn inuu majaraha ugu hayo aragtida calanka tawxiidka li uu kaga babanaayo geeska Afrika ayaa ah mid shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay go'aan ku gaareen taasi oo aanay madaxda iyo siyaasiyiintu haba yaraatee door ku lahayn hase yeeshee waxa kaliya ay ku hoggaamin karaan shacabka ay tahay masiirkooda iyo sida oo kale go'aankii ay qaateen 1990-kii markii ay madaxbanaanidooda kala soo noqdeen waddanka Soomaaliya Laascaano inay ka tirsan tahay Soomaaliland ayaa ah wax aan muran ku jirin hase yeeshee dadka deegaankaasi ayaa waxa ay u hanqaltaagayaan Soomaaliya iyo Puntland taasina hadii ay suurto gelayso waxa ay dhici lahayd muddo 10 sanadood ah oo ay u soo xusul duubayeen inay helaan maamul madaxbanaan aqabada hadafkooda cunaha iskaga duubtay ayaa ah deegaamada ay sheeganayaan SSC ayaanay ka ahayn deegaan majority ah taasina waxa ay ku khasban yihiin iyaga laftoodu dadka deegaankaasi majority-ga ka ahay waxa ay doonayaan inay la qaataan waana sababta aanay Soomaaliland waqti badan u siinayn sida oo kale u danaynayn wada hadal lala galo xulufada bariga Sool iyo sida oo kale maxaabiis lala kala wareego guusha aqoonsi ee laga gaaray wada hadalka dalka Djibouti ayaana waxa ay doonaysaa huwanta magaalada Laascaano inay majar habaabiso taasi oo u sameynaysa micneyaal kala duwan si uu shacabku uga shakiyo madaxda waqtigan haadirka ah waddanka hoggaaminaysa oo ay iyagu doorteen mowqifka iyo aragtida madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland oo la helay 1960-kii ayaa ah waxa aan gorgortan shacabku ka geli karin taasi oo siyaasiyiintuna ay ku hoggaaminayaan go'aankooda iyo mowqifka ay iyagu qaateen waxna aanay ka bedeli karin hase yeeshee waxa badan wararka waxba kama jiraanka ah ee lagu kala shaki gelinayo shacabka iyo dawladda maadaama laga guuleysanayo haddii midnimo iyo wadashir ay helaan dadka reer Soomaaliland wararka waxba kama jiraanka ah ee ay baraha bulshada sida xoogan ugu baahinayaan waa awoodda kaliya ee ay waqtigan haadirka ah haystaan